marka ugu horeysa waxaan ka xumahay saxufiyiinta xidhan waxaan xukuumadda ugu baaqayaa in sida ugu dhaqsaale xorriyadooda loogu soo celiyo saxaafaddu waxay leedahay shuruuc gaar ay leedahay waa tacaalamka iyo innaga isku keen xidhaysa waxaa loo baahan yahay inay xorriyadooda helaan ummaddana wax u kala gudbiyaan marka waxaan ku baaqayaa mar labaad in la ilaaliyo xorriyadda saxaafadda intaa kadib waxaa ogtihiin xaaladaynu maanta ku jirno arrimaha ay ka mid tahay abaarihii aynu ka soo baxnay oo ilaa iyo iminka weli abaartu ay kasii jirto somalilan waxaa kaloo jirta wax la yidhaha sixir barar baahay oo oodaha goostay oo ilaa iyo iminka cid xukuumadda ka tirsan oo dabagelaysa ama ummadda u naxariisanaysa aanay jirin waxaynu soo gaarnay qof walba oo meherad haysta inuu haysto wixii uu doono wax siin karo taasi waxay ku turjumaysaa xukuumaddu inaanay lahayn waxqabad iyo dabagal ummaddeeda maanta ma aha ummaddu maanta inay wax wada haysato dad jilicsan baa jira dad aan xabadda biyaha ibsan karayn baa jira dad aan maanta subaxii iskuulka markuu tegay xabadda roodhida aan heli karayn baa jira madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa looga baahan yahay dadkiisa iyo baahidiisa inuu ogaado marka ugu horeysa marka waxaan mar walba xukuumadda kula talinayaa inay gaar ahaan wasaaradaha ku shaqa lihi inay ka hawlgalaan arrinta baahsan ina haysata maanta wax soo saar la'aanta waddanka ka jirta wasaaradda beeraha oo kale marka laga soo qaado waxay ahayd inay wacyigeliso dadka ay wacyigeliso ka hortagto sixirbararka wasaaradda ganacsiga oo kale intaas kuwaasaan ku dhaafayaa waxaad ogtihiin runtii inuu berito madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan uu imanayo labada gole madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa maanta xaalka soomaalilan wuu adag yahay waxaa ka mid a sixir barar abaaro siyaasada maaragtay cakiran baa jira madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inuu ka badheedho ama uu ka caddeeyo golayaasha hortooda labada gole inuu ka caddeeyo mowqifkiisa siyaasadeed ee ku wajahan doorashada soo socota Noofeembar 2023 waxaan leeyahay madaxweynuhu mowqifka siyaasadeed ee uu dalka ku hoggaaminayo maadaama la kulmayo waa inuu ka caddeeyaa waxaa kaloo jirta had iyo goor xeer la yidhaha xeer foodhiin oo muddadanba inagu meereysanayay golaha kala jebiyey kala kaxeeyey ilaa maxkamadda sare ina gaadhsiiyey waxaad mooddaa ilaa iyo iminka inaanay siyaasadda aanay isugu soo dhowaan qaybta ururada laga qaadanayo waxaynu ognay commissionkii oo lagu dhex jiro maanta oo si xore xaq ugu leh inay iyagu istoortaan sharciguna u bannaynayo inuu madaxweynuhu soo farageliyo ilaa iyo iminkana wax go'aan aynu ka haynaa inaanay jirin waxaa ogtihiin diiwaangelintii oo aynu bilownay oo waqtigeedii qaadatay ama waqtigu soconayo waqtiga Noofeembar inaga joogaa aynu ku jirna aad iyo aad buu kooban yahay inaga xigaa waxay ahayd diiwaangelintu inay hore u socoto commissionka in xorriyaddiisa loo fasaxaabay ahayd waxaan leeyahay madaxweynaha waxaanu kuu soo jeedinnaa inaad commissionka hawshiisa aad faraha kala baxdo oo iyagu ay xorriyadooda isu doortaan soomaalilan waxay ku wada dhaqantahay ku wada joogta waxa weeye wada tashi walaalnimo iyo isu tanaasul waqtiyadii ugu dambeeyey waxaad moodaysay cid gaara in gantaaruhu ku jeedaan had iyo goor ama la doonayay in la reebo oo reer soomaalilan ka mid a oo ay ka mid yihiin dadkii walba dalka u soo halgamay xaqa u lahaa kuraasida si maaratay qorisu dhiiba inaynu maaratay aynu isugu dhiibno waxaad mooddaa in cid gaara ay saaran tahay xeer fudhin waxaan qabaa anigu cid gaara inuu ku wajahnaa oo waqtigiisa laga soo horreysiiyey taasina waxaan leeyahay haddii wada tanaasulka iyo wada shaqaynta iyo walaaltinimada iyo horumarkeenna aynu ku shaqayn weyno soomaalilan ma sii soconayso waxay ku wanaagtay soomaalilan sidii aynu usoo marnay waxaan umalaya waa dhallinyar ragga maanta saxaafaddii hortaagnay waxaan isle 26 sannadood ka hor markan ka soo qaado madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan waxaa wasiirka arrimaha gudaha waxaan ka mid ahaa ragga iyaguna joogay gobolka togdheer markii howlahaas ay dhacayeen waxaan qabaa maanta madaxweyneheennu inuu u baahan yahay inuu maanta dagaal sokeeye iyo mid shisheeye labadaba uu soo arkay waxaan u arkaa madaxweyne waaye aragga waxaan u arkaa madaxweyne nasiib u yeeshay dalkii u soo halgamayay inuu ka noqdo haddana madaxweyne u talinaya waxaan qabaa madaxweynuhu inuu noqon lahaa maanta uu dalkiisa iyo dadkiisa wixii u soo galay uu maanta taariikh fiican kaga tago oo garto halkii uu soo maray iyo maanta dalkeenna waa dal koobab dad lagu hafan karo maaha dad lagu hafan karana waa dad kooban oo loo talin karo weeye waxaan qabaa madaxweyne inaad ka badheedho doorashada maanta taagan
waxa la yiraahdo madaxweynuhu waa nin calooday waa nin geesiya waxa loo baahay maanta geesinimada sidaad kuwii hore ugu bareedhay inaad ugu bareedho maantana oo aad keento doorashadii oo aynaan isu dhigin waxa la yiraahdo kariirad uga dhigin xeer fooding waxa la yiraahdo iyo ururada ururada waxay u baahan yihiin guddidoodu iyo howlahoodu waxay u baahan xeer bay u baahantay xeerkiina weli golayaashu may diyaarin laakiin waa caqabad hortaagan doorashada waxaan leeyahay madaxweyne aan ka dhaxsaarno xukuumadda waxaan ugu baaqayaa inay isku wadka dadka iyo xuquuqdooda qof walba siiso xisbiyada mucaaradka waxaan ugu baaqayaa inay dadkooda iyo taageerayaashooda gudaha iyo dibaddaba inay u muujiyaan mowqifkooda siyaasadeed ay ka leeyihiin xaqa doorashada ay u leeyihiin iyo mowqifkooda inay sarreysiyaan waxa la yidhi baadin inaan soo helin ma doondoonin waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka waxa looga baahan yahay taageerayaashiina inay idaan lumina u sheegtaan mowqifkiina siyaasadeed gobol iyo degmaba halku taagan yahay maanta iyo waxaad doorashada ka taagantihiin inaad si cad uga sheekaysaan baa loo baahan yahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.